saraakiil ka socota dowladda Ingiriiska ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay iyagoo mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed iyo saraakiisha ciidanka xoogga ah kala hadlay dib u dhiska ciidamada. Wariyaha Siraaj Sheikh Saaq ayaa warkaasi Baydhabo inoogu soo diray. Saraakiishan ciidan ee ka socday dowladda UK ee maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta ku meelgaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ugu horeen waxay kormeereen xarunta qaybta lixdimaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waxaana halkaasi ku soo dhaweeyay baandulaha qaybta lixdimaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Ismaaciil Khaliif Shire iyo saraakiil kale, iyadana gudaha xarunta qaybta lixdimaad salaan sharaf ay ku siiyeen cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Saraakiishan ciidan ee ka socday dowladda UK waxay kormeereen dhismooyin ay ka hirgeliyeen xarunta qaybta lixdimaad kuwaas oo isugu jira xafiisyo ay ku shaqeeyaan saraakiisha ciidanka iyo isbitaal looga talagalay in lagu baahnaaniyo bukaanada ciidanka. Xarunta aqalka madaxtooyada ku meelgaarka ee magaalada Baydhabo waxaa kulan ay kula qaateen madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo qaar ka mid ah golihiisa wasiirada, waxaana ay ka wada hadleen sidii dowladda UK ay u sii wadi lahayd mashaariicaha ay ku taageerayso dowladda Soomaaliyeed ee la xiriira tayeynta ciidanka iyo bixinta mushaaraadka ciidanka. Kulanka in muddo socday markii uu soo gabagabeeyay waxa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed uga warbixiyay waxyaabaha ay ka wada hadleen madaxweynaha iyo saraakiisha ka socday dowladda UK. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Xasan Xuseen Maxamed Eelay waxay walaalna deereey wafdi ku dareeray dowladda Ingiriiska, gaar ahaan ciidamada Ingiriiska wafdi ku dareeray wafdigaas oo Koonfur Galbeed deegaanada Koonfur Galbeed xulayo ku dareera oo iyo ka caawiyay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya eedeedana ka faraxsanay iyo kooyan aragana walaayo qobadeen dowladda Ingiriiska insha Allah ma hadnagaan ee saraakiilnimay kooytiba walaal kuma hadnagaan sida ciidamada xoogga ay oo ka caawiyayaan dugsiga tababarada ee Bareedkun Baydhabo la ku dhisi ee waxyaabaha badan oo ka caawiyayaan deegaanada Koonfur Galbeed ama Soomaaliya insha Allah ta'ala walaal rajaynaa Ilaahay idin shay bidin laal kariim walantoon ku badagnaa in ku qabadaan dalkun onon walaal rajaynaa insha Allah kaalmadana nasiyahay in iyey nagatato in dalki dadka in ka shaqeyna adawgana lugu ku xoray deegaanada Koonfur Galbeed oo idila rajeyna eedeeda aan ma hasintin insha Allah si ma hadnagaan Siraaj Sheekh Saaq warbaahinta qaranka Soomaaliya Baydhabo.